dul bari ku yaliyo dhaqankiyo bararaha boqorku ugu deeqiyo DDSI baanu nahay xisbiga beelaha jiray wixii beelaha jiray mana baaqaya sharciga beegsan istinka raacaya xilkiisa buuxiya cadaaladda beeraya muusiqa biinaya cidihii bay boqreen bulshadii bay tuseen xidiga baaldhigan bilowdii bay heleen jahligii bay tireen taqlibbay xoojiyeen dadaal bay dhiiradeen ilaah bay kaashadeen barakadii aha bay heleen aha bay heleen dhul bari ku yaaliyo dhaqankiyo bararaha